saax beel kusoo dhawaada waerarkii isboortiga ee qubanaha ahaa o aanu sidoo kale kusoo khatimayno qaybti yarayd ee sheekooyinka koobkooban ee kubadda aana ku bilabnay daafaca reer talyaane iyo kooxda arsenal ee ricardo kaliviori ayaa waxaa usoo yeeraya khabar ka yaro wanaagsan midkii markii hore la filayay oo ahaa inuu bilo badan garoomada ku seegi doono dhaawici kasoo gaaray kulankii shakhtar dhonisk ee champions league fiidnimadii talaadadii dambeedka hore ee kooxda bolonia ayaa gelinka labaad ee ciyaarta waxa uu kaga baxay waxa uu ekaa dhaawac jilibka ah guushii ay arsenaal bandhiga aan shidnayn dhibaha uga shaqshaqatay kooxda shakhtar donetsk waxaana sidoo kale arrinta sii murjinaysa in kalavori uu hadda ka hor soo gaaray dhaawac jilibka ah kaasoo alisgeliyay mihnadiisa ciyaareed labadii kun iyo sidee y tobankii isla bilowgii waayihiisa xirfadlanimo yeelkeeda sida uu imika qorayo warqaadka sboortiga ee koryeera dela sport daafaca kooxda arsenaal waxaa soo gaaray dhaawacaan sidaa u cusleyn oo dhinaca seedaha iyo tafaqyada jilibka ah sidaas darteed waxaa la filayaa inuu maqnaado toddobaadyo halkii markii hore laga baqanayay inuu bilo badan garoomada seegi doono dhanka kale kaabaha weerarka man city eirlyn hallan ayaa ka yaabiyey tabiyaasha ciyaaraha kadib kubaddiisii abukarateega ahayd ee uu ka dhaliyay kulankii ae man city shan iyo aber ku xaaqday kooxda sparte brag wiilasha guardiola ayaana horraanba ciyaarta hal iyo eber ku hogaaminayay gegada istixaad stadium markii uu goolo shalabeeyey hallan oo laakiin sidaa u sameeyey qaab la yaab leh kadib markii uu kubad dadab ahayd ka helay garabweerarka reer braziil ee savino balse karooska savino oo ku yimid dheerar aan qaabaysnayn darteed halland ayaa inta iskadiyey waxa uu kubadii isaga oo hawada ku jira ku laabay wax uu eeg cirib raacis ah taasoo isaga oo arkaya agmartay qabtaha kooxda spart prague peter vendel ma aseka qurux badan in goolka afartan yo saddexaad aada nooca u dhaliso afartan iyo laba kulan oo koobka horyaalada yurub dhanka kale garab weerarka kooxda acymaland ee rafaail liyaw xaalku iskuguma toos toosna sida midka hallan waxaana waliba beddel loo taagay kulankii ay milan saddex iya hal kaga badisay kooxda kalabaqush fiidnimadii talaadadii kaga darane kooxda milan ayaa hogaanka kusoo noqotay islamarkii garoonka laga saaray rafail liow taasoo loo fahmay ayax tegay oo aan eel reebin tii o ay dabcan xaalada kusii adkeynayso inay wacdara dhigaen laacibiintii isaga beddelay sida samuel jukwese iyo nuux okafor waxaa kasii horeysay in liaw keydka lagu iloobay dhammaanba kulankii seria a ay milan udinaysay hal iyo eber kaga badisay iyadoo weliba shirkii jaraa-id ee xigay umacai paolo fonseca ka sheegay in kooxdu ka muhiimsan tahay laacib kasta waxaa sii dheerayd in garbweerka reer portugiis aanu xitaa la dabaal degin laacibinta kooxdiisa markii ay tageen halka ay fadhiyaan taageerayaasha riglig ah ee loo yaqaano kurfa suud taasoo ah arrin uu aada ugu dhaliilay weeryahankii hore ee kooxda rosaneri paolo decanio sidoo kalena xitaa uma hambalyeynin qanaaska muluqa ah ee francesco camarda oo noqday laacibkii ugu da-da yaraa ee talyaani ah ee abidsafta champions league elkeeda shan y laatan jirkan koritaan la-aantiisa aada iminka looga hadal hayo dunida kubadda ayaa waxaa taageero u muujiyey laacibiin kala duwan oo ay ka mid yihiin victor o'simhen bruno fernandez iyo dhowr laacib oo milan ah sida mike manyan tammi abraham iyo tijani reyners kadib markii uu fariin soo dhigay aaladda instagram taas uu ku sheegayo in uu qalbigiisu wanaagsan yahay iminkana sheekooyinka kooban ee kubadda sanaddii kun sagaa boqol sagal iy sagaashankii carlos ankhele roye waxa uu ahaa mid kamid ahaa qabtiyaashii ugu wanaagsanaa dunida iyo sidoo kale dooka koowaad ee xulka argentina sida loo xiiseynaya waxaa kuu sheegaysa in xitaa sir alex ferguson oo aada u arki ogaa laacibiinta ay tahay inay beddelaan kuwa boosaska ka baxaya wuu doonayay inuu ku daariyo halka uu baneynayay qabtiya haliyeyga ahaa ee peter shamaichael balse doqonnimadiisa darteed iyo caqiida xumadiisa uu iska diiday yabohaasi sababtuna waa mid kaa yaabin doonta kooxdii uu xilkaa ku sugnaa ee real mayorka ayaa xataa waxay ciyaari lahayd srabreebka champions league fasal ciyaaridkii sagaashan sagaal labadii kun balse roya ayaa mar qura la waayey meel uu jaan iyo cerib dhigay balse waxa uu ku biiray farqidiineed aaminsanayd in dunidu ay laabmayso sannadii labadii kun isagoo qoyskiisa u kaxeeyey tuulo aada u fog oo ku taala gobolka buuraleyda ah ee dalkaasi argentina ee loo yaqaano cordoba halkaas uu sheegay inuu isugu diyaarinayo qiyaamaha balse markii qiyaama dhici waayay labadii kun waxa uu dib ugu soo laabtay kubadda cagta balse waxa uu labadaba waayay booskiisii xulka argentina iyo kooxdiisa mawaxaanu ku biiray kooxda yar ee albaseto bolombi balse fasadaariedkiisii labaad ee uu ku sugnaa kooxdan elquesa mesanico roya waxaa usoo yeeray mid ka mid ah khabaradii ugu naxdinta badnaa dunida intii uu joogay sida uu laftiisu sheegay markii laga helay kansarka xaniyaha taasoo ku khasabtay in uu kubad oo dhan faraaha ka qaado sannadii labadii kun iyo saddexdii axmed xaaji hadal same t v